shirkadda IFI iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa olole nadaafadeed oo carar qaadis iyo qashin qaadis waxay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka iyo goobaha carar qaadista iyo qashin saarista shirkadda ay ka sameysay waxaa ka mid ah wadada Sayidka, Shaleema Afrika Xamarweyne, suuqa Kaaraan iyo wadooyin kale oo muhiim ah. Shaqaale ka tirsan shirkadda iyo gaadiidka cagaf-cagafta ayaa si weyn uga shaqeynayay in carrada laga qaado wadooyinka iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna ku ammaaneen howlaha nadaafadeed oo ay wado shirkadda IFI. Ilaahay qadarta uu keenay, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay noo fudeeyey oo aan hadda wax nafa aysan nooga bixin, laakiin waxaa la yiri rasiir reemo roobaale. Marka waxaan joognaa Saakay, cid walba waxay ku roon tahay inay degmada Kaaraan oo maaragtay ka danqanaysay inay lasoo garab istaagto wax alaalay iyo wixii la heli karo, ciddii gaadiid heli kartay, ciddii maaragtay biyo dhuuqis heli karto, ciddii cagaf heli kartay. Reer Kaaraan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaa labaad oo gurmad noo sameysay iyadana nasoo garab istaagtay shirkadda IFI oo maanta Ilaahay kuma darnaaday waxay heli karta noo soo dirtay. Waa mahadsan tihiin aan leeyahay shirkadda iyadana. Duqa magaalada caawa dhan meel walba taagnay oo bulshadii maaragtay la barbar istaagnay dhibaatooyinka soo gaarna isaguna waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay maadoo kaa gaarta gudoomiye roobka shala galabda waxaan u maleynaa ilaa xal waa shaqeynaynay annagoo maamulka Howlwadaag dhammaystiran isqaybinay qayb u dirnay Nasruddiin iyo halkaasi waaxda Xaawataako qaybna ay ka shaqeynaysa qaybtan waaxda Sayidka labada waaxooda ugu daranna ahayd alxamdulilaahi. Waxaan ilaahay uga mahadcelinaa in aan xaaladnaga wax khasaara nafeedu aysan na gaarin ama dhaawaca oo bulshada reer Howlwadaag ay ka bid qabaan intaas, laakiin waa jiraan khasaare hantiyeed cida guryahooda biyuhu ugu galeen aada ay uga baabiyeen agabkii ama jiif ay ku seexanayeen ama raashinkay cunayeen, xoogaa khasaarahaas waa jiriya. Laakiin taxadar iyo ka hortag badanaa la rabaa insha allahu tacala waa dadaalina. Waxaa kaloo rabaa inaan mahadceliyo shirkadda IFI oo hadda aada noogala qayb qaadanaya xalal nagala qayb qaadatay dadaalka aan ku jirno oo ama nadaafadeed ama ka hortagga gurmadkan aan samaynayno oo daadadka iyo dhibaatooyinka hadda roobku la yimideen. Waxaa kaloo rabaa inaan mahadceliyo baahda meediyaha oo ayagana markastaaba haddee saqdha xataa iyo haddee subax tahay haddee duur taaba meesha wax yar ay ka maqlaan oo bulshada inay wax ku gaaraan ka maqlaan gurmad degdeg ayaguna ku taga oo nafahantooda inay warbixintaas soo baahiyaan bulshada kale ay gaarsiiyaan meel walba gaarsiiyaan ayaguna ku dadaala. Waa u mahadcelinaa aadan idin kugu mahadcelinaa baahda meediyaha wabilaahi towfiiq. Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, madaxa xiriirka bulshada shirkadda IFI, ayaa faahfaahiyey shaqooyinka ay shirkadda ka qabatay magaalada Muqdisho isaga oo digniin u diray bulshada. Anigu ku hadlayo magaca maamulka shirkadda IFI, gaar ahaan madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda IFI. Waxaan rabaa halkan inaan ku faahfaahiyo shaqooyinkii nadaafadeed ee noo soo bilowday xalay ilaa imaanta ama duuli ay socoto. Ayaan ka qabanay dhammaan wadooyinka waaweyn iyo kuwa yararka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sida guud, shirkadda waxay ka shaqeysaa nadaafada publiga ah iyo private-ka. Waxay xoogga saartaa marka roobabku da'aan ama waxyaabaha kale ee musiibooyinka ay imaadaan inay ka shaqeyso, iyadoo u fududeynayso howlaha nadaafadeed ee dadka dadweynuhu u baahan yihiin shacabka. Sidoo kale, sida la socotaan, shalay waxaa hadda ah roobab. Roobabku waxay geysteen khasaaro naf iyo maal intaba ah. Alxamdulillah, ilaah ku mahadsan, shirkaddu waxay gaartay xalay kasoo ilaa hadda maanta ay shaqada ku jirtaa inay dhammaan gobolka Banaadir degmooyinka dhan ay gacanta soo mariso, gaar ahaan sida galbeed iyo bartamaha iyo weliba cadde. Sidoo kale, waxaan rabaa nadaafadda aan isla ilaalino shacabka iyo maamulka degmooyinka. Waxaan ka codsanayn in nala ilaaliyaan nadaafadda. Laamiga waxaa ka dhashay waa naqaanaa carra ka dhalato. Laamiga waxaan uguma haynaa lafo iyo qashin, cafaayad, wax badan uguma haynaa. Maamulka iyo shacabka intaba waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaan isla ilaalino shirkadda ayadaa diyaar ah qashinka meel walba ayadaa ugu tagayso, ama xaafada ahaado ama laami ahaado ayadaa ugu tagayso. Laakiin aan nidaamka ilaalino sida saxda ah, qashinka xaafada lagu maanaya meesha lagaga qaadi doono dowladeed insha allah, laamiga waxba hala soo aadin. Waxaan rabaa inaan si gooniya u mahadcisho maamulka gobolka Banaadir anoo kala qaadayn garab ay nagu siiyeen si inaan u adeegno shacabka.